xogayaa guud ee garabka haweenka xisbiga wadani maryan maxamuud dirir oo ay weheliyeen masuuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo degmada ceerigaabo ayaa saaka kormeer ku sameeyay goobaha diwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyasha gobolka sanad ka socoto waxana xogayaa maryan si ballaaran ugu kuur gashay qaabka ay muwaadiniinta isdiwaangelinaya loogu shaqeynayo kadib kormeerkaasi oo saacad qaatayna waxa warbaahinta ay kula hadashay dugsiga hoose dhexe ee chamber oo kamid ah goobaha isdiwaangelintu ka socoto goobtan aan taaganahay waxa weeye waa goobti iskuulka chamber maxay ahayteen de runtii waxa aragtaan in laba goobood weeye si fiican bay u socotaa ilaa gudaha waanu galay ilaa hadda maanu ku arkin groupkii loogu talagalay inay shaqeeyaan dhamaantoodna way wada shaqeynayaan safafkuna maartay si wanaagsan ayay u socdaan laakiin guud ahaanba markii aanu magaalada aroortii 6dii ka bilownay laba goobood baa ugu cilad badnaa waa goobta boosta iyo goobta tuuladaar labada goobood ba way taagnaayeen laakiin goobaha kale ee aanu marnay way shaqeynayeen runtiina maalinta ugu horeysa kulli way daldalo lama waayo laakiin guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay dadku fikiraan oo isdiwaangeliyaan dadka isdiwaangeliyaana waxaanu leenahay waxa dooranaysaan dad ilaahay ka baqaya oo maaragtay xuquuqdiina ilaalinaya waxa dooranaysaan gole deegaan oo ilaahay ka baqanaya waayo haddii kale waxaanu badbaadinaynaa danta dadka iyo dalka baarlamaanka muddo badan buu shaqeynayay waqtigiisu wuu dhammaaday waynu bedelaynaa waxaanu rabnaa inaynu ku bedelo dad ilaahay ka baqanaya waa inaad isdiwaangelisaan oo fartiina aad ku ciil baxdaan maxay tahay guud ahaana waxaanu rajaynayaa gobolku inuu guuleysto sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag boqor faysal cismaan baraaga oo halkaasi bulshada ugu diray fariin ku saabsan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen annagoo madaxda xisbigana meesha marayso iyo garbihii si wanaagsan bay shaqada u socotaa wax farsamo xumo oo ka socdaana ma jiraan caaqilkii waa joogaa interviewerkii waa joogaa superfisorkii waa joogaa adeegayaashii kalena way joogaan waxaan u aragnaaba inay tahay goobaha ugu wanaagsan ee shaqadu ay ka socoto ilaahay waxaan ka baryaa sidaa iyo si ka wanaagsan inoogu sii wado Abdirahman Elsar Saab TV Ceerigaabo